in ka badan 7 goobood oo kamida goobaha ugu halista badan ee kamida wadada bariga saaxil ee Guman iyo Xeeb ayaa maanta si wada jira looga bilaabay hawlgallo wada bixina ama dib u dhisa oo dib loogu furayo adeega wadada ee deegaankaasi guddiyo isku dhafa oo ka kooban gobolada saaxil Togdheer Maroodi Jeex iyo waliba deegaanada Guban oo ay ku lamaanayeen xildhibaanada ka soo baxay deegaankaasi oo ay hormuud u ahaayeen gudoomiyaha gobolka saaxil iyo duqa degmada Berbera oo iyagu buduga ahaa wadadaasi hagayay hawlgalkaasi ayaa si rasmi ah u shaaciyay hawlgalkan maalintii shalay dhismaha wadadan oo dhererkeedu dhan yahay 153 kilomitir taasi oo ka bilaabanta duleedka magaalada Berbera kuna dhamaata deegaanka Raadebul oo ka tirsan degmada Laasciile oo ku taala bariga magaalada Berbera wadadan bariga gobolka saaxil ayaa horay waxa looga dhagax dhigay halkaasi bishii Juulaay 2012 magaalada Biyaguure oo 13 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera taasi oo ka dambeysay kadib markii halkaasi ay ka taagnayd mushkilada wada xumaa oo saameyn ku yeelatay nolosha iyo habnololeedka bulshada ku nool deegaanadaasi haddaba wariyaal ka tirsan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa oo kala ahaa aniga oo Yuusuf Ibrahim Warsame iyo waliba Cabdisataar Cabdullaahi Cali Sabri ayaa waxay ka mid ahaayeen wafuud isugu jirta gudiyada gobolada ee wadadaasi iyo maamulka deegaankaasi iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo ka qayb galay goobihii laga bilaabayay furitaanka shaqada ee hawshaasi waxaan warbixin kooban aan ku eegi doonaa muddo safarka iyaga oo qaatay muddo 6 caanamaala kaasi aan ku mareynay deegaanada Guban isla markaana isha ku haynay baahida deegaankaasi iyo waxqabadkii laga bilaabay goobihii wadadu ka socotay wadadan Guban iyo Xeeb oo si rasmi ah loogu dhawaaqay furitaankeeda ayaa waxa ay tahay goobo kala duwan oo kala muuqaal duwan isla markaana aanay guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland intooda badan aanay wax sawir ka haysan inkastoo xilliyadii ugu dambeeyay warbaahinta Soomaaliland qaarkood ay ku heelanayeen sidii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen duruufta iyo dalqabadka kala duwan ee deegaamadaasi dulyaala waxaanay wadadani xiriirisaa dal kala sabaduwan oo aan lahayn haba yaraatee dariiq sahlan oo xiriiriya in ka badan 30 tuulo oo kala jiha duwan balse wadadan waxa ay xiriirisaa ilaa 3 degmo oo ay ugu weyn tahay degmada Berbera Xagal iyo Laasciile oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil safarka iyagan oo ka bilaabmay maalintii Jimcihii ee la soo dhaafay magaalada Burco oo aanu abaaro 10kii subaxnimo ka dhaqaajinay halkaasi ayaa waxa aanu ku jibaaxnay buuraha silsilada Golis oo aanu ka galay dalkan oo ah buuro 90 kilomitir dhinaca waqooyi kaga qabsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer gaar ahaan buurta Mariye oo afaafka ugu sahlan ee laga galo dalkaasi waxaanu ka koobnayn koox sugu jirta injineero ganacsato ururo haween wareeyaal culimo iyo xubno qurba jooga waxaanu ku safraynay ilaa iyo 4 baabuur oo ah nooca loo yaqaano 4-wheel drive oo ah gaadiidka kaliya ee loo doortay halkaasi inay maraan waxaan iyaguna nagu soo biiray deegaankaasi ilaa iyo 3 baabuur oo ay wateen xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo ka soo baxay deegaankaasi iyo waliba gudoomiyaasha degmooyinka Xagal iyo Laasciile ujeedada safarkeegu waxay ahayd inaanu ka qayb qaadano baahida mashruuc oo lagu maalgeliyay qaadaan ururis oo laga soo ururiyay bulshada reer Soomaaliland iyo waliba inaanu si rasmi ah indhahayaga uga soo qaadno xaaladda dhabta ah ee nololeed ee bulshadaasi isla markaana ka dhalatay adeeg xumada wadadaasi jiidaasi ku taala ay leedahay taasi oo wariyaasha qaarkood oo safarkan nala socday oo aan anigu kamid ahaa aanay weligood arag isla markaana ay maqli jireen inkastoo wariyaasha qaarkood ay hore u arkeen isla markaana ay baahiyeen duruufta xayiran ee deegaamadan taala sida Yuusuf Ibrahim Warsame oo baahiyay barnaamijkii la magacaabay dal qarsoon iyo duruufo ku xeeran dad ku nool waxa ugu horeeya ee aan la kulanay waxa ay ahaayeen ama ay noqotay inaan dib kala kulanno inaan gaadhno goobaha shaqada laga bilaabayay oo nagu qaatay inaan ku gaadhno 7 saacadood oo xiriira oo aanu sii dhaxmaraynay in ka badan 120 kilomitir oo dhinaca bari uga jirta buurta Mariye waxaan xusuusanaa inay ahayd xaalad qalabsan oo caqabad ku ah in si sahlan bulsho loo gaarsiin karo adeegii horumar ee ay u baahnayd wadada waxa weeye baahida culus ee aan la koobi karin duruufaha ay koobsato
waxaanu gaadhnay goobtii ugu horreysay ee howlgalka waddadaasi laga bilaabay abaaro 4 galabnimo waxaana ahayd goob ay ka socotay shaqo huwan shucuur waxqabad kuwaasi oo carruurta ciroolaha haweenka iyo dhallinyaraduba ay gacanta ku hayeen majarafadaha mandaraqa gudinta keeryoonka iyo agab kale kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen ay ahayd bannaynta laangoynta xagaafista jihada ay waddadu u socoto shaqadaad wado maxaad ku go'aansatay maxaa ku galifay waxay u galifay inaan wada samaysano oo deynta ay dhamaynayno hadii ka dhigaano wadno raxmad wadadan aan samaysanayno aad baan ugu faraxsanahay iyo dadkiina aan soo qiimeeyay waxaan rajaynaynaa in loo dhameeyo loo dhamaystiro oo ay yaro si wanaagsan aanu dalka Ilaahay uga qayb galno waanu ka xidhnay dalka Ilaahay waxay ahayd dareen ay ku gadaaman tahay muwaadinimo iyo iska horqaadka caqabada culus ee deegaamadaasi xayirtay noloshooda bulsho iyada oo goobtaasina ay ahayd degmada Laasciidle nasashada iyo cagawrgida hal habeen oo ah safarka yaga kadib waxaana iyaguna aanu la jaan qaadnay howlgalkan mid la mid ah oo ka socday tuulada Raarida Buulka oo ah halka ay wadadani bari ahaan ugu dambaysa iyadoo subaxaasi noo ahaa subaxii labaad ee safarka yaga iyadoo jawigaasina uu ahaa mid aan kula kulannay shaqo socota waxyaabaha kale ee xiisaha lahaa ee aan subaxaasi la kulannay waxa ka mid ahaa dulanka halista ah ee loo yaqaan abeesada oo ah khatarta ugu weyn ee weerarka ku haysa bulshada aan u tagnay oo aanu la kulannay cadda doora oo indhaha iyaga aanu saaray taasi oo weerar ku soo qaaday dadkii shaqada ku guda jiray sidoo kalena iyaguna waxa safarkaasi ku soo biiray xubno kala duwan oo ay kamid ahaayeen dad qurba joog ah oo deegaankaasi si aad u daneynayay oo kamid ahaa Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad waxaana ay ahayd rajada iyo nayaayirka ay tallaabadani gelisay bulshada deegaamadaasi taasi oo maskaxdooda ku soo burqanaysay sida had iyo goor loo daneynayo xiriirkooda iyada oo ay u fahmeen in si rasmi ah looga jawaabay dhibaatadii haysatay sidoo kale maamulka degmooyinkaasi iyo madaxduba ayaa iyaguna u muuqday kuwa helay hiil iyo hoo ay ka heleen walaalahooda reer Somaliland waxaan leenahay waxaan ka qayb qaadanaynaa si fiican baan uga qayb qaadanaynaa xoolahan ka qayb qaadanaynaa xooggan ka qayb qaadanaynaa fakirka iyo maskaxdan ka qayb qaadanaynaa waxaan ka qaadanaynaa si qaybul xada ila qaybul xadan ka qayb qaadanaynaa arrintu kuma eka oo kaliya intan balse waxa xusid mudan in goobaha qaarkood ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay dadkaasi horey ugu tabceen iyo wafuud ka timi gobolada oo iyaguna maamnaha qaarkood gacan siinayay dadka ka shaqeynayay hawshaasi just are you moving to soil to the out and how do you feel that we are sitting at the same boat I feel and I have to say to help where are you from I'm from Germany and you come from Germany to assist and to help those people yes I have to do this hawshan waxa iyaguna gacantooda ula tagay mas'uuliyiinta qarankan Somaliland qaarkood isla markaana deegaamadaasi ka howlgalay oo uu kamid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdirashiid Yuusuf waxaana uu kamid ahaa mas'uuliyiintii amaba wufuudi ka timi gobolka Maroodi Jeexa gacantooda kaga qayb galay waxa kamid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid saaka gacanta majarafada baad ku haysaa saaka dareenkaagu sidee yahay wallahi aad baan ugu faraxsanahay kulli inaan arrin khayraad ka qayb qaato oo wada runtiina waxay ka mid tahay wadadani wadooyinka ugu dhibka badan ee culays ku haya bini'aadamka marka runtii waxa dareenkayga bedelay runtii aad dareemi kartaa maanta aan dareemi karo culayska wadadana in aan arko hawsha bilowgeedii oo insha Allah rajeenayo inay dhamaad yeelato lagu guuleysto marka waxaan gacanta u qaatay si aan u dhiirigeliyo dadkan gacanta ku haya hawlahan wada banaynta iyo dhismaha wadadaasi waxa kale oo ay ka socotay goobo kale oo kamid ah deegaankan oo ay kamid ahaayeen tuulada Biyada Dheer Magab iyo Dooxa Biyo Guure wadadan ay u qalab qaateen shacbigu ayaa dhibta ugu badani waxa ay ka jirtaa deegaanka isku xiga xagal iyo Dooxa Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca bari kaga qabsan magaalada Berbera taasi oo ay u dhaxayso masaafo ahaan 120 kilomitir
waxaana inta badan waddadani tahay midda ugu dhibta badan ee xayirtay isu socodka bulshada iyo naafaynta adeega laga qaban lahaa deegaankaasi mushkiladani waxay tahay ciid guurguurta dooxyo buuraley bacaad aanay hawaysan karin gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryarba iyada oo mararka qaarkood ay gaadiidka loo yaqaano 4-wheel drive-ka ee annagu aanu la soconnay aanay ciidda iyo biyuhu qabani ay had iyo jeer ku haftaan shaqada ugu culus ee ka socotay goobaha shaqada laga bilaabay waxa ay ka dhaqaaqday toga biyo guure waxaana si rasmi ah ugu jiray gaadiidka loo yaqaano cagacagafta oo kala duwan kuwaasi oo dhambalayay toga biyo guure oo ah 1 kiiloomitir waxa jira raaribul iyo xididale iyo laasciidle iyo xagal iyo beeya dhaadheer iyo magab intaaba way ka bilaabantay intaa gacan bay kaga bilaabantay halkana qalab bay kaga bilaabantay waxay ahayd shaqadu laba qaybood bay u qaybsan tahay waxa weeye meel gacani ka shaqayn karto iyo meel qalab ka shaqayn karo waana goobta gudiyada gobolada iyo maamulka gobolka saaxil iyo ka degmada berbera ay kaga dhawaaqeen bilowga mashruuca iyada oo madaxda gobolka saaxil iyo duqa degmada berbera iyo xildhibaano ka tirsan iyo xubno kaleba ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen bilowga howlgalkan wadadan gudoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi ayaa munaasabada lagu qabtay halkaasi si rasmi ah uga sheegay in wadadani ay si rasmi ah u bilaabantay iyada oo duqa degmada berbera cabdishakuur maxamed cidina uu laftiisu cilaamiyay in wadadani ay tahay wado uu leeyahay gobolka saaxil oo aanay haba yaraatee xoog iyo xoolatoona kala hadhayn gudiyada gacanta ku haya hawshan dhismaha iyo furitaanka wadadan ayaa iyaguna waxa ay shacabka Soomaaliland dibad iyo gudaba ka dalbanayaan in laga gacan siiyo wadadan oo ah mid aafaysay bulsho isla markaana xabsi gelisay meesha ay ku taallaa waa meel jeel bay ku taallaa bilmacna alkelima jeelkaasoo u baahan in la jibiyo oo laga soo jibiyo dadka ay waddadan xadibtay oo loo ballaadhiyo sidaa awgeed iyadoo la isxilqaamay oo hanti badan loo ururiyey iminkana bilowgeedii aynu ku jirno waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa contributionkii dadweynaha reer berbera intoodii u kacday ee su xilqaantay waa la ururiyey hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay ganacsataba inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geystaan haddaba marka la isku soo xoriyo macnawiyadda warbixintan ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa in baahida waddada iyo bilaabisteedu ay tahay mid u taal bulshada Soomaaliland gaar ahaana gobolada saaxil taasina ay tahay mid aan la dugsan karin marxaladaha nololeed ay ka jiraan dadkani ay xayirtay wadda la'aantu waxaanu daawadayaashayada u ballan qaadaynaa inaan u soo gudbin doono barnaamijyo taxana ah oo xiisa leh oo aanu ka soo kururinay mushkiladda waddadaasi baahida ka jirta halkaasi iyo weliba mushkiladaha kala duwan ee ku xeeran dadka ku xeraysan deegaanada ay waddadaasi marto waxaana warbixintan isugu kii soo bedberiday yuusuf ibraahim warsame iyo weliba cabdisataar cabdilaahi cali sabri